هدي سومااليلان اي غوبالكيدي اي حكوميسي اي هاكراتاي او ايادو دب و دغتاي و خقبدكيدي عيد ولبا وي سو فرغلينيسا كودوميه حسبي و عيده غوبالكا اودول مدني عبد الرشيد ابراهيم ساق ومانتا لا هادلي تلفزيون سي بي اي ايا كهادلي حالته غود غوبالكا اودول وحنو سدو كلا و ايدو خلص و جيدي وفتغو و هوغامينيو مدخوينه كخيجينتا سومااليلان او شيغي ان اي كلا قيبينيان بلشدة قبل تعود الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ورنتا وري أوليو ألبان قوما هالنقيا هذه إذا عدى هذا سيدا هناك سنة شرف طلع هذه يبو حسنتين حالة قبل كادي أنك هذا ورما ما أنت أدي أد بي حالة قبل كوك عسنا هاي وفتي جاوه جامين ملحين كحجين كا يوسير رديسة iyo wasiirku xigeenka dabar dhamaantood gobolkay ku sugan yihiin xaaladda gobolkuna de horta nabadgelyadiisu waa okay laakiin waxaan filayaa inay iyagu nabadgelyo darro ka wadaan gobolka sababtoo ah markaan aragnay daba suulnay inu kuur galnay waxaan aragnay runtii dadkan oo cadaalad darro xanuun cadaalad darro ku dhacday gobolkan awdal oo runtii aan waxna ka qaban karin madaxweyne ku xigeenkuna 14 sano uu madaxweyne ku xigeen u ahaa gobolkan oo aanan la taaban karin mudac inuu geliyay muxuu ahaayay mudac inuu geliyay aan la garanaynin oo ayna ka muuqan dabadeedna doonaya maanta inay gobolkii kiciyaan oo imaarada dhalinyaradii kala qoqoban oo qabyaalad iyo qoloqolo ay u shiriyaan شير الدعوية اللي يشين وضيادين اللي يشين دل يردين اللي يشين ويقولنو كالفريسيين ويقولوا اللي يرادو ريه بالباتي حلقة صومر يرى ريه بالباتي هذا حقا صومر ودل يردو قبل كا يسكت دولنا حلقة ما حن باقو قد ترأي دل يردو قبل كا ايان باقو قد ترأي دل يردو قبل كو يلي امي دوبان قبل كو ده كو إنا قبيالات ديدان يد شير الدعوية يدل اي كو ودان dowladdan waqtigeedu dhamaaday waxa kala waftay madaxweynaha ku xigeenka waxa uu socdeen in gobolka kaga arisadaan damaca Itoobiya ay ku doonayso tiketa siilaca arintaadu maxaa kala socotay waxa weeyaan anigu gudoomiye ahaan arintaas wax alla wax ka jira ma jiraan damaca Itoobiya ay ku qabsanayso tiketaha reer awdal waxba kama jiraan waxa weeyaan dad baa degan dowlad bay leedahay maamul baad dhisan marka damaca Itoobiya waxa la wax ka jira ma jiro ayaan ku leeyahay wariye ee ugu dambeyn gudoomiyaha xisbiga oo ciid ee gobolka awdal mudane Cabdi Rashiid Ibraahim Isaaq waraysigana aan kaaga mahad celinayna inaan la siiso telefishinka CBA ee dhowaan waxa hadlay ugaaska guud ee beelaha Soomaaroon hadalka ugaas maxaa kaaga baxay hadalka ugaaska waxa iga baxay horey oo aan kuugu sheegay waxaan kuugu sheegay gobolkan cadaalad darro haysta xanuunka ugu weynna waa cadaalad darro xanuunka ugu weynna dadkan reeb awdal haysta waa cadaalad darro deked ma laha airport ma laha meel alla meel wax kala soo degaan ma leh waxa weyn dad gobolkoogii u furfuran ma aha sidaas daraaddeedna 33 sano ee Soomaaliland jirtayna wax alla wax qabada oo gobolkan laga qabtayna ma jiro taana aniga sheegaya oo caawiye berrina leh waxba lagama qaban maanta airport ma leh deked ma leh dee waxa weeye ugaaskuna waa ugaaskayagii saddex waddan buu ugaas u yahay Jabuuti dadka degan dadkiisa degan Itoobiya dadkiisa degan halkana dadkiisa degan raawdan marka ugaasku waa ugaaskayagii waxa uu sheegay in xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi ay deegaanada ugaasku u yahay gobolada awdal iyo Silil ay ka baxdo oo ciidankeedii ay kala baxdo arrintaas sideed aad kuula muuqataa dee haddii Soomaaliland ay gobolkeedii ay xukumeysay ay hagratay oo ayadu dib u dhigtay waxqabadkeedii deecid walba way soo faragelinaysaa runtii laakiin hadday dadku ku qanacsan yihiin waxqabadkii 33 sano ya xukuumadiis wal bedelayay dadku runtii way soo dhaweyn lahayeen laakiin maanta tii lama hayo waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD سهل FC بلاس حوالة تاج بانجيغا إيه أديك إزجاسين تا أكو سورت جرينا يعينا سوماليا قيمة جاوك سوبر الكرتين
وافي اب كلا سودك ام ستوركا ام بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.